kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sarkum meel ka furu daa wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah khudbad xasaasi ay noo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah mucaaradka oo keya kula kulmaya axmed madobe iyo dani isla markaasina khudbad xasaasi halkaas laga yaabo inay ka soo saaraan warar soo baxay oo heshay calan sida media ayaa sheegaysa in todobaadka soo socda ay kulan gaar ah magaalada nairobi ku yeelan doonaan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha jubbaland iyo madaxweynaha puntland kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in dhinacyadaasi ay si gaar ahi uga wada hadli doonaan dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka 2021-ka sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka u dhexeeya xubnaha midowga musharaxiinta axmed madobe iyo saciid dani kadib ay dhinacyadaasi shir gaar ahi la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka si ay ugu gudbiyaan tabashadooda ay qabaan madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ayaa weli soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleedyadooda iyadoo shuruud ku xiray in marka hore la xalliyo khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo arrinta ciidanka dowladda ee gobolka gedo si kastaba kulankan ee ay yeelan doonaan dhinacyada isla markaasina ka dhacaya nairobi ayaa kusoo aadaya xilli soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda kenya isla markaasina dowladda kenya ayaa gebi ahaanba mucaaradka ka soo horjeeda filla soomaaliya kusoo dhoweynayso magaalada nairobi dhinaca kale safaaradda soomaaliya ee nairobi oo war cusub soo saartay fariin u dirta soomaalida safaaradda soomaaliya ee ku leedahay magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa isu diyaarinaysa in albaabada loo xiro gebi ahaanba waxayna joojisay dhammaan adeegyadii ay u haysay dadka soomaaliyeed ee dalka dariska ay ku sugan xafiiska wuxuu soo saaray qoraal uu dadka ku ogeysiinayo inay fulinayaan go'aanka ka soo baxay dowladda soomaaliya kaas oo xiriirka diblomaasiyadeed ay ugu jartay kenya waxaa gebi ahaanba la hakiyey howlihii ay bulshada u haysay ayaa lagu yidhi warbixinta dhammaan dadka soomaaliyeed ee howlaha looga hayay xafiiska safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ayaa loo sheegay inay soo xaadiraan khamiista si loogu wareejiyo dugumintiyadooda iyadoo la fulinayo go'aanka dowladda waxaa la hakiyey dhammaan adeegyadii safaaradda bixinaysay qof kasta oo baasaboor dalbaday ama sugayay waxaan ogeysiinaynaa in uu soo doonto ugu dambeyntii maalinta khamiista ahi ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda soomaaliya dalkaasi kenya kenya waxaa ku nool soomaali fara badan oo deegaan ka dhigtay ama ganacsiyo ku leh aadna ayay u saamayn doontaa arrintani maadaama marin muhiim ahi ay bulshada soomaaliyeed u ahayd halkaasi dadka soomaalida ee ku nool kenya ayaa heli doonin adeegyadii ay ka heli jireen xafiiska safaaradda soomaalida ee dalkaasi lamana oga inta ay gaari doonto saamaynta ay dareemi doonaan shacabka halkaasi ku nool arrinkan wuxuu daba socdaa go'aankii ay dowladda soomaaliya xiriirka ugu jartay kenya iyadoo ku eedaysay inay arrinta siyaasadeed ee dalkaasi ay soo faragelinayso gaar ahaan arrinta jubbaland iyo sidoo kale taageerada musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale rooble oo amar deg deg ahi ka bixiyay galmudug ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa amray in si deg deg ahi gacanta loogu soo dhigo dableydii ka dambeysay dilkii saraakiishii ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka xilli uu kulan la qaatay madaxda maamulka galmudug iyo hay-adda amniga maamulkaasi rooble ayaa sheegay in saraakiishii sagaalkii bishaani lagu dilay deegaanka balanballe ee gobolka galgaduud ay ahaayeen geesiyaal u adeegayay bulshada soomaaliya isla markaasina ay dileen dad arxan laawayaal ahay oo diidan horumarka socda waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka ay gacan weyn ka geysan doonto baarista kiiskaasi oo maalmihii u dambeeyey ay wadeen guddi u magacaabay madaxweyne qoorqoor iyo laamaha amniga galmudug si sharciga loo horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble oo booqasho ku jooga magaalada dhuusamareeb ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda maamulkaasi isaga oo la kulmay golaha wasiirada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta galmudug kala dhexaysa dowladda federaalka horumarka iyo arrimo kale oo xasaasi ahay xog xasaasiya ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheer iyo madaxweynihii hore ee galmudug guuleed ayaa si weyn u qayaanay madaxda musharaxiinta mucaaradka ugu horeeya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina ku kulmay magaalada dooxa si ay halkaasi khadar lacag xooggan ugu soo qaataan isla markaasina garab ay siiyaan farmaajo ifaad yaasin hase ahaatee khayaano xooggan iyo safar qarsoodi ah ayay halkaasi ku tageen warbaahinta mustaqbal radio ee magaalada muqdisho oo soo xiganaysa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheer iyo madaxweynihii hore galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo ka mid ahay midowga musharaxiinta madax nimada ee soomaaliya ay ku kulmeen magaalada dooxa ee dalkaasi khadar mustaqbal radio muqdisho ayaa sheegtay inay daalacatay faahfaahinta safarka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheere ayna ka ogaatay inuu ku jiro safar dooxaha isla markaasina aan la shaacin
sida warbixinta lagu sheegay khayre ayaa safar qarsoodi ay ku tagay dalkaasi ruushka wuxuuna ugu sii gudbay dalka qatar oo ay kulamo qarsoodi ah ku wada qaateen cabdikariin xuseen guuleed waxaana kulanka ku wehlinayay sida la sheegay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka soomaaliya taas oo loo malaynayo inuu ku jiro fahad yaasiin guuleed oo si la mid ah khayre xubinka ah midowga musharaxiinta ayaa asna safar aan la shaacin waxa uu ku tagay nairobi kadibna waxa uu uga gudbay dooxa si uu ugu biiro kulamada xasaasiga ah ee ka furmay halkaasi haddii ay sax yihiin warbixinada mustaqbal radio magaalada muqdisho oo ah warbaahin xogteeda lagu kalsoon yahay waxay arrintani sare u sii qaadaysaa tuhun xooggan oo horay looga qabay oo ku saabsan in labadaani musharax aysan ka fogeyn madaxweyne farmaajo iyo dowladda qatar iyo sidoo kale fahad yaasiin xaaji daahir khayre iyo guuleed ayaa marar badan warbixin laga faafiyey laga sheegay inay kala yihiin qorshayaasha b c ee qatar iyo fahad yaasiin haddii laga adkaado madaxweyne farmaajo ama doorashada uu ku haro wareega goobaad maadaama dowladda qatar ay inta badan aysan ku ekaa karin hal madaxweyne haddii madaxweyne farmaajo gebi ahaanba doonta lala rogo waxa ay doonayaan b iyo c inay ku helaan rag ayga daabacsan arrintani ayaa xitaa keentay in guuleed uu bixiyo waraysi aan lagama maarmaan ahayn oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya fahad yaasiin iyo asiga wuxuuna sheegay in fahad yaasiin ay yihiin saaxiibo balse ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya khayre marnaba ma beenin xanta laga qabo waxaana tuhunka laga qabo sii xoojiyey in marar badan uu helay fursad uu hadallo ku jeediyo uu marnaba toos u dhaleeceynin madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin si la mid ah musharaxiinta kale hase ahaatee khayaano weyn ayaa u qarsoon ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre maadaama fursado badan uu ka helay shirarkii musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina marnaba uusan dhaleeceynin madaxda iminka talada haysa warbaahinta calansida media ayaa ku howlan siday arrintaasi si fiican ugu soo bandhigi laheed khayaanada ku duugan labadan musharax dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday rag dilalka geystay muqdisho maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun adag ku riday rag ka tirsan kooxda al-shabaab oo horay dilal qorshaysan uga geystay gudaha magaalada muqdisho raggani oo lagu kala magacaabo cumar aadan maxamed iyo cabdulla axmed muudey ayaa lagu soo eedeeyey dilal ay u geysteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in raggani 13-kii bishii nofembar 2019-kii ay si wada jir ahi u dileen marxuum cali cabdulle maxamed oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya xeer ilaalinta ayaa sidoo kale ku eedeysay labadaani nin in loo xukumay dilkii marxuum cabdulle axmed hilowle oo isna ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee xamar intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada xasan cali nuur shuute oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in raggani ay khirteen dembiyada lagu soo eedeeyey sidoo kalena loo helay markhaatiyaal ku caddeeyey dacwadda dilka ahi ee lagu soo oogay sidaa daraaddeedna wuxuu ku dhawaaqay in lagu xukumay dil toogasha ahi ugu dambayntii guddoomiye shuute ayaa tilmaamay in raggani la xukumay ay haystaan fursad kale oo ay racfaan ku qaadan karaan muddo ku siman 30 cisho